kulan waaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisad xooggan oo ka taagan magaalada laascanood iyo ciidamadaa maamulka somalilan oo dhaqdhaqaaq xooggan ka wada duleedka magaaladaasi xili loo madlan yahay inuu dhaco shirka n ayaka tashiga gobolada a c c kaasi oo ay kasoo qaybgelayaan dhammaanba waxgaradka aqoon-yahanka iyo garaadyada markaasi beelaha dhulbahante ee dega gobolada a c c dowladda federaalk soomaaliyan waxay soo bandhigtay ciidamadii loogu talagalay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada al-shabaab wejiga labaad ayaa madaxweynaha jamhuuryadda federaalk soomaaliya waxaauu kaga dhawaaqay magaalada baydhabo xili uu halkaasi uga qaybgalay shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacayay magaalada baydhabo haddaba wejiga labaad ee kacdoonka ka dhankaa urka hargixisada al-shabaab ma noqon doonaa mid la mid a kii hore oo aan ogeyn in guule aad u waaweyn ay ka gaadheen ciidamada xooga dalka soomaaliyeed kooxaha khawaarijta ee ay dagaalka kula jireen mareykankuna waxay sheegeen inay gabiy ahaanba dileen horjoogihii kooxda daacishta soomaaliya iyo dowladda federaalka soomaaliya oo warlama filaana kasoo saartay arintaasi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliyana waxau caalamka ku eedeeyey intooda badan inaysan gebi ahaanba ku qanacsaneen qaabka aan ula dagaalamayno kooxda argagixisada al-shabaab asagoo dhanka kalena sheega inay jiraan wadamo gebi ahaanba aan rabin inaan ka xorowno kooxda argagixisada ee al-shabaab dhanka kalena xilka qaadistii taliyo xijaar oo khilaaf weyn ka dhashay iyo raiisul wasaaraha xukuumadda oo awooddiisa ku muujiyay magacaabista taliyaha cusub ee booliiska soomaaliyeed woo ay ka soo wada jeedaan maamulka jubbaland iyo siciid cabdulaahi deni oo gaashaanka u dararay sidoo kale tana sheegay inuu dagaal cusub la gelayo villa soomaaliya iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddaba maxay tahay caddaymaha inuu ka dambeeyey taliya xijaar kacdoonkii iyo weliba sidoo kale shaqaaqadii ka dhacday magaalada laascanood taasi oo isku beddashay arrin qabin sidoo kale tan waxaan idiinsoo gudbin doonaa cadaymaha rasmiga ee loo cuskaday xilka qaadista taliya xijaar oo ayadana qaar ka mida golaha wasiirada saameyn weyn ku yaalatay sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaar xamse gebi ahaanba arintaasi kaga hor imaadeen qodobadaas iyo qodobo kaleeto ayaana halkan idinku soo gudbin doonaa adeta markaiugu wareysay barteenan aada soo gaadhay in sheergara banaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale hadaad horey noola joogto waad ku maasantahay daawashadaada halkaa kasiwa aynu ku horeyne xukuumadda somalilan ayaa dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool halkaasi oo uu ka furmayo shirka ayakatashiga gobolada ac c somalilan ayaa ciidamo hor le soo dhoobtay nawaaxiga magaalada laascanood halkaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo ka kooban ciidamo kooban waxaana ujeedka lagu sheegay xoojinta ammaanka guud ee magaalada laascanood sida ay ogaatay warbaahinta wacane mediya ciidamada dheeraadka ah ee gaaray magaalada laascanood ayaa e markii hore waxaa uu fadhigoodu ahaa duleedka deegaanka yube ee gobolka sanaad kaasi oo gebiahaanba ay e soo faarujiyeen sidoo kaleetana ay e dhaqdhaqaaq haatan ka wadaan duleedka magaalada laascanood kaasi oo gebi ahaanba la filayo inuu ka dhaco shirka aekatashiga goboladassi somalilan ayaa horey u sheegtay inay sugayso amniga shirweynaha beelaha ee markaasi ka si dhacaya e, magaalada laascanood kaasoo gebi ahaanba y isku imaadeen garaadyada isimada waxgaradka aqoonyahanka iyo dhammaanba ganacsatada gobolada a e, c c si, si gebi ahaanba ay go'aan uga gaadhaan xiisada cakiran ee maalmihii ugu dambeysayba ka taagnayd magaalada laascanood iyo guud ahaanba gobolka sol garaad jaamax oo ka mid ah garaadyada ka soo horjeeda e, gooni isitaaga somaalilan waxa uu isniintii esi ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada laascanood kaasi oo gebi ahaanba soo dhoweyntiisu ay noqotay mid taariikhe garaadka ayaa waxaa magaalada laascaanood ugu dambaysay sanadkii laba kun iyo toddobadii xiligaasi oo gacan kuhaynta magaalada laascaanood ay la wareegtay xukuumadda somalilan waxayna soo dhoweyntiisu noqotay mid taariikhi abid oo magaalada laascanood logu soo dhoweeyo shaqhsi noocaasi oo kaleeta waxaana aada moodaa xaaladu inay noqonayso mid aada u cakiran iyadoo maamulka soomaalilanna hanjabaada iyo weliba sidoo kaleeto degniinaha ay u dirayso garaadyada iyo waxgaradka ay maalmihii ugu dambeysayba ayaaada u tiro badnayd maamulka soomaalilan ayaa gebi ahaanba kasoo horjeedo shirka markaasi ay katashiga ee isku imaadeen garaadyada iyo weliba isimada kuwaasi uu lagu jaangweynayo siyaasadda gobolada ac c iyo jahaynta xaalada gobolada as c oo haatan gebi ahaanba noqday khaatumo stad dhinaca kaleeto burburka somalilan ayaa gebi ahaanba noqday mid markaasi tusbax furtaya ayadoo maamulka soomalilanna arintan aysan wax tanaasula aan ka muujin gobolada awdal ayaa iyaguna loogu dhawaaqay in ay yihiin isteed madax bannaan waxayna ah garaadyada iyo weliba sidoo kale isimada gobolada awdal ayaguna ay sheegeen inay gebi ahaanba yihiin isteed madax bannaan oo ka gaay somalilanta kaleeto waxaana moodaa xiisadda gobolada a c c ka taagan mid markaasi kala geynaysa dhammaanba beelihii iyo weliba sidoo kaleeto goboladii isku tegey ee la baxay somalilan muuse biixi oo arrintaasi ka jawaabayo ayaa dhaqdhaqaaq xooggan waxau ka wadaa dhammaanba duleedka magaalada laascanood iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee gobolada sisi kuwaasi oo iyagu la rabo in lagu faashiliyo nidaam kasta iyo weliba shir kasta oo markaasi lagaga dhawaaqi lahaa a ka tashiga iyo weliba jahaynta siyaasada gobolada a c c waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe e wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal haatana dowladda federaalkaee soomaaliya ayaa ciidamo loogu talagalay ee wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxaha al-shabaab ayaa kusoo bandhigtay deegaanka ee goofguduud kaasi oo markaasi ka tirsan maamulka koonfur galbeed arrintan ayaa daba joogta ballanqaadkii madaxweyne xassan sheekh maxamuud uu ka ballanqaaday shirweynihii markaasi uu ka qaybgalay magaalada baydhabo kaasi oo ahaa dib u heshiisiinta goboladaasi ayaa haddaba waxaad moodaa in madaxweynaha jamhuuryad federaalk soomaaliya gebiahaanba uu ka dhabeeyey mowqifkiisi ahaa in kacdoonka labaad ee ka dhanka uruka argagixisada al-shabaab markaasi uu ka bilaabanayo gobolada koonfur galbeed ciidamadan ayaana ahaa kuwaa aad u tiro badan sidoo kaletana ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan islamarkaana loogu talagalay in ay xoreynta ka bilaabaan gobolka pay ee caasimadiisu ay tahay magaalada een baydhabo halkaasi oo ururka al-shabaab aysan aad uga fogeyn caasimadda maamulka koonfur galbeed waxaana ognahay in deegaanka daynunay ay ku sugan yihiin kooxda ururka argagixisada al-shabaab dhinaca kaleeto uurka al-shabaab ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq xoogan waxay ka wadaan dhammaanba deegaanada laga malaynayo inay xoreyntu ay ka bilaaban doonto ayagoo u ruqaansanayo dhanka maamulka jubbaland oo ysan jirin cid kula dagaalamayso deegaanada uurka al-shabaab ay gacanta ku hayaan dowlada federaalka soomaaliya ayaa ujeedkeedu u yahay in gebi ahaanba ay xoreyso gobolada koonfur galbeed gaar ahaan ee gobolka pay iyo weliba bakool oon og nahay in ay ku sugan yihiin ciidamaadu tiro badan oo ethoobiyan kuwaasi oo looga faa'iidaysanayo xoreynta deegaanadaasi iyo weliba ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo iyagana laga dejinayo deegaanada haatan sida tooska ay markaasi ugu sugan yihiin ururka argagixisada ee al-shabab dowladda federaalka soomaaliya ayaa wajigalab wejiga saddexaad ku sheegtay inuu ka bilaaban doono maamulka jubbaland walow ilaa iyo xilligan maamulka jubbaland aysan ka jirin wax dagaala oo markaasi lagula jiro kooxoha argagixisada al-shabaab laakiin dhowaan waxaa gaadhay magaalada ee markaasi doolow mas-uuliyiin ka tirsan ama ka su jeedo gobolada gobolka gado kuwaas yo gebi ahaanba isku diyaarinayo sidii ay gebi ahaanba kacdooka markaasi wejiga saddexaad ay uga faa'iidaysan lahayen isla markaana u diyaari lahaayeen dhalinyaro <kakaybqa> ka qayb qaadato kacdoonka ka dhanka kooxda argagixisada al-shabaab ee markaasi lagula dagaalamayo ama lagga xoreynayo deegaanada ay jubbaland kaga sugan yihiin dhinaca kaleeto maamulka jubbaland ma jirto wax tallaaba ama dhaqdhaqaaqa ooay ka wadaan deegaanada maamulka jubbaland ee haatan maamulkaasi uu ka arrimiyo ayadoo weliba aan ogeyn maalmihii ugu dambeysayba in a uurka al-shabaab ay weeraro ka fulinayeen magaalada kismaayo halkaasi omaamulka jubbaland ay dhowr yo asano ay gacanta ku hayeen isla markaana ay gebi ahaanba jirin wax talaaba oo ka dhana ururka a-abaab ooa aadaan dlaa fdera soomaalia ayaa maamulka jubbaland eururka ashabaab ku eedeysay jarista dhirta iyowliba sidoo kale daabulida dhuxusha markaasi ku xayiran dekeda kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada jubbaland waxaana war goordhow soo dhacay dlaa fdrrkabab ayu edeysay in ayadoo markaasi ka faidysansa dagaalka lagula jiro gebi ahaanba ay gubayso sidoo kalena ay jarayso dheertii ee markaasi deegaanada ururka alshabaab ay kuuku sugnaayeen ayagoo ka fa'iidaysanaya dhuxushaasi sidoo kaleetana marinaya dekedda magaalada kismaayo dhinaca kaleto mareykanka ayaa shaaciyey in gebi ahaanba ay khaarijiyeen horjoogihii daacishta soomaaliya kaasi oo gebi ahaanba ka huwlgeliyey gobollada waqooyi ee dalka soomaaliya waxaa dhowaan maraykanku ay soo saareen in daacishta soomaaliya ay ka khatar badan tahay ururka argagixisada al-shabaab walow dowladda federaalka soomaaliya arintaasi ay gaashaanka u doortay ayna jirin wax daacisha oo awood ku leh gudaha dalka soomaaliya laakiin waxaad mooddaa inay ururka al-shabaab haatan u jabayaan dhanka ururka daacish sifo gebi ahaanba ay isku bahaystaan ama ay isugu bahaystaan dagaalka ay dowladda da federaalka soomaaliya kula jirto kooxaa argagixisada al-shabaab ee dhinaca kaleeto madaxweynaha jamhuuryada federaalka soomaaliya ayaa ku eedeeyay caalamka inaysan gebi ahaanba ku qanacsanayn sida ay ula dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ama dowladda federaalka soomaaliyaba ay oga go'on tahay dagaalka ka dhanka ururka argagixisada alshabaab isagoo dhinaca kalena sheegay inaysan gebi ahaanba waddammada qaar aysan rabin in aan ka xorowno kooxda argagixisada al-shabaab madaxweynaha kaar hadlaye culimmada soomaaliyeed gebi ahaanna een soo gabogabeyey shirkii culimada soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeysaba ka socday xayndaabka madaxtooyada ayaa sheegay in waddammada qaar oo markaasi loo maleynayo inuu ku dhaga hadlayo waddamada deriska inaysan gebi ahaanba aan rabin inay soomaaliya ka xorowdo ururka algixisaasha ayadoo taabadalkeedana ka faaidaysanaya macdanta iyo dahabka dalkeenna yaalla si markaasi tartiib tartiibana uu oga raranayo gudaha dalka soomaaliya haddaba sidee looga baxi karaa xaaladahan cakiran iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatooyinkan waddamada deriska ay ku hayaan gudaha dalka soomaaliya waxaa looga xoroobi karaa dabcan sidaa markaasi ay dadka qaar ay, -qa ay qabaan in gebi ahaanba la midoobo siyaasiyiinta iyo siyaasada dalka soomaaliyan la mideeyo maamul goboleedyada madaxa taagayana ay markaasi ku imaansadaan ama markaasi ay imaansadaan dowladooda federaalkaee soomaaliya madaxdooda ee markaasi federaalkana ay adeecaan taasi ayaa lagaga badbaadi karaa wadamada markaasi dariska ah iyo wadamada shisheeye ee markaasi mar walba shabaabka lacagaha aadka u tirada badan siinaya sidoo kalena rabo inay shabaab weli ay dhibaato ku sii hayaan ummaddeenna soomaaliyeed dabcan soomaali oo gacmaha isqabsatay ayaana looga bixi karaa ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee somaaliya ugu dambeyntiina khilaaf weyn ayaa ka taagan xilka qaadistii lagu sameeyey taliyo xijaar taliyihii ciidanka booliiska soomaaliyeed ra-iisul wasaar xamse oo awooddiisa markaasi bannaanka keenaya ayaana magacaabay taliyo markaasi ay isku deegaano kasoo jeedaan kaasi oay kasoo wada jeedaan maamulka ee jubbaland siciid cabdulaahi deni ayaa arintaasi sheegay inuu dagaal ka xiga sidoo kalena uu dagaal cad la geli doono villa soomaaliya iyo cid kasta oo markaasi isku sheegto dawladda federaalk soomaliya haddaba maxay tahay caddaymaha markaasi lagu helay taliya xijaar inuu ka dambeeyey kacdoonkii iyo rabshadihii ka, si, ka dilaacay magaalada laascanood taasi oo markii dambe isku bedashay xiisad weyn oo markaasiba ah خاتم استيت. هي مصبيح إن مدحونا جمهورية فدرالية صوماليا يوليبا موسى بيح عبدي يمدحونها ذلك جبوتي إلى هشيس أي قصة قلنا إن الصومالي لان لا يسقف صحة نماتك مدحليتك مدحونا محمود سلو كان لان أي غطو وضع لكن أرنتاسي وحافش لي بينينا تلي حجار oo safar ku tegay waddanka jabuuti sidoo kalena sirdoonka waddanka jabuuti ay u shaaciyeen sidoo kalena ay u sheegeen in taliyaxijaar ee gebi ahaanba somalilan ay noqonayso waddan madax bannaan arrintaai isagoo taliya xijaar ka dhiidhinaya waxa uu safar deg deg kutegay maamulka puntland wuxuuna la wadaagay siyaasadda rasmiga ee madaxweyne xasan shekh maxamuud muse biixi iyo ismaaciil cumar geele ay ku soo wada gaareen gudaha dalka jabuuti taasi ayaana fashilisay heshiiskii madaxweyne xasan sheekh maxamuud arintaasi markii laga war helayna muxilkii ayaa laga qaaday taliya xijaar taliya xijaarna waxa uu bilaabay sidii gebi ahaanba kacdoon uga curin lahaa gobolada cc sidoo kalena uu dib u yegleeli lahaa khaatuma sted haddaba maxaa ka jira in taliya xijaar uu u socdo xilka khaatuma stad sidoo kalena uu noqon doono madaxweynaha maamulkaasi maadaama deegaan ahaan uu ka soo jeedo carintaasi iyo weliba waxyaabaha ka soo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa iyadoo weliba maamulka buntland laga sugayo war ku saabsan waxa ay jawaab uga dhigayaan xilka qaadista taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed oo markaasi ay buntland dhowranaysay gudahaan qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey tan iyo kulanti dambena waxaanga tegayaa sidaas iyo ammaanaalah